saraakiishan oo ka kala yimid xabsiyada dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaybo ka mid ah maamul goboleedyada dalka ayaa loo soo xiray toobar u socday 2 toddobaad oo lagu barayay kobcinta xirfadaha maamulka xabsiyada iyo maaraynta maxaabiista xag jirka iyagoo la hubinayo badqabkooda. Waxaana soo qabanqaabiyey kulliyadda ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee Garowe. Soo xiritaanka aqoonkororsiga saraakiisha ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka asluubta dowladda Puntland, taliya ku-xigeenka, madaxa hoggaanka tababarada iyo hay'adda UNODC oo casharada bixinaysay. Taliyaha xabsiga MBCC ee magaalada Muqdisho Gaashaanla Sare Cabdullaahi Maxamed Cismaan ayaa sheegay inay dhaqan gelin doonaan casharadii la siiyey. Waxaan qiraynaa inaan u nimid tiim oo inay dadka waxanuuniyaan hadday ahaan lahaayeen saraakiishii kulliyadda joogtay iyo kuwii tababarka u yimid oo macallimiinta ahaa, ku dadaalay wixii ay u qorsheysnaa inay maskaxdayna geliyaan. Waxaan diyaar u nahay oon maanta qaadannay casharadii aan qaadannay maskaxdaynay ku aruurtay dibdibna looguma soo celin karo meelaha aan tagnana waa ku dabaqi doona. Madaxa hoggaanka tababarada sareeye Guuto Cabdullaahi Maxamed Mire ayaa ka warramay saraakiisha tababarka loo soo xiray. Waxaa nasiib wanaagno ah taliye halkan saraakiishii ka timi federaalka ee dowlad goboleedyada kale qaarkood oo muddada 14 cishaa tababarka halkan u joogay, oo aan rajaynaynay kuna rajo weynahay in saraakiil kale imaan doonto, dibka imaan doonto. Saraakiishan waxay sida hadda taliyaha hogaaminaya xamar xabsiga xamar oo inoo cadeeyey iyo macallimiinta Michael ay noo sheegeen, waxaa halkaa ka muuqanaysa tababarka ay qaateen inuu yahay mid loo baahnaa kuna filan ciidanka saraakiisha imaan doonta iyo saraakiisheeda halka joogtay. Intubana aanu ka faa'iidaysanay, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in tababarku inoo socon doono muddo dheer, lagana faa'iid kulliyadtana ay noqon doonto kulliyad ciidanka saraakiisha ciidanka asluubta u saaid wax fiican oo mustaqbalkooda anfacda laga barto. Taliyaha ciidanka asluubta dowladda Puntland sareeye Gaas Cali Nuur Cumar ayaa ka hadlay muhiimadda kulliyadda ciidanka asluubta. Waxa uuna sheegay in dib loogu celiyo xabsiyada aqoonta ay heleen saraakiisha. Markaad imanaysa kulliyad, waxaa laga yaaba markaad timaada in nidaam baa lagu dhaqaa. Nidaamka lagu dhaqo waxaa lagu talagelayaa inay kulliyaddu xumaan oo si lagu talagalay loo hayo. Waxaa laga yaaba dadka soo gelay marka qaar ka mid inay iska karso yiraahdaan waxaa lagu xukumaa maxaa waxa lagu leeyahay wax kooya. Laakiin la gartaa rabaa in haddii aan saal yeelin inay yidhi jireen ay burburayso baabayso. Marka waxaan ka celin, waxaan leeyahay marka hore haddaad xogaa ku tahateen saata yeeri halka ka leexiyo waxaan sameeyo raalli ka hada waa wax la saxay oo lagu talagalay kulliyadda ma socoto. Midda labaad, aad baan runtii aad waa dhigasanaya taliyaha xabsiga waa xamar warbixintiisii qiimaha lahayd oo halka kusoo jeediyey. Waxaan u maleynayaa sararka qaadateen inuu anfac u leeyahay inagoo dhan idinka qaatay iyo kan qaadan waxay noqonaysaa isku dan, sababtoo ah wixii waxay ummadda gaarisaa oo lagu talagalay. Waxaan oranaynaa insha allahu waxaan ka sugaynaa waa guul iyo wixii layna maray waa dabaqa. Maxamed Liili Askar, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.